ميدك جنرال قورع او كمده سراكيشه قامينيسي عيد مدى النفل عاريقاه اسنم اساك دونيسي اني كسو قدبتو انتو لحيسا او ايجاقوري ايازي توس اميد كيسا اي قور نويد او عرارين عيد مدى النفل عاريقاه اسنم ننكن سرقالكا هيا وحا او اها تببرسري او كاترسان عيد مدى اسنم وحا او بدلي توبريهي او سرية تلسكا عيد مدى النفل عاريقاه اسنم او كودا وحميد دقالذي اوغو ريي اي كدا عي دوليت كو غوش عده يدو ميد كي سلو ناو عي سلو لحراري لنكاس ايا مقالدا نيروبي او مركي دنبه او كولنتي نوح تاني تليها عيدن كان في العاري قاهي اسنم ايا سو ساري ورقد تعسية اساقو حيليقاس شيغي ان تليهي لما اي توبر رضا عيدا مدى اسنم او كو غيريو دي مقالدا نيروبي اي ودن كا كانيا غيري دي سنة وحا اي تيميد كدب dhaawacii halista ahaa ee kasoo gaaray dagaalkii goocade bilowgii hawlgallada iyo kacdoonka buruuga ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Gowra ayaa bedelay isla markaana noqday tababaraha ciidamada naflacaariga ah ee SNM ninkan waxa la sheegay Muuse Biixi in si weyn uusan ugu kalsooneyn in uu noqdo tababaraha guud ee ciidamada SNM waxa uuna ku tirinayay saraakiisha dhalinyarada ah mar uu nuux taani u gudbiyay dalabka ah in ninkan uu noqdo tababaraha guud ee ciidanka SNM ayaa waxa uu si cad u sheegay oo aan ka gabasho lahayn Muuse Biixi in booskaas loo dhiibayo nin oday ah balse Gowrac uu yahay nin dhalinyaro ah waxaa jirta arrin aan ahayn mid ka soo baxday afka Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka SNM oo iyaduna ah xaqiiqo kale oo jirta oo as sababta uu diidanaa in ninkan lagu magacaabo Gowrac uu noqdo taliyaha ciid tababaraha ciidanka SNM sababtu waxay tahay ninkan lagu magacaabo taliye Gowrac ee meedkiisa goor dhaweyd ay ka carareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo kaliya ku tala galay sidii aasmadoobaadka ay u gali lahaayeen oog ayaa waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jeclo waxaana waana sababta rasmiga ah ee Muuse Biixi uu u diidan yahay ninkan in uu noqdo tababaraha guud ee ciidamada SNM oo u arko in aysan ku habboonayn in xilligan uu hoggaamiyo nin ka soo jeeda Habar Jeclo ninkii odayga ahaa ee ku dhintay u dhintay dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii goocade bilowgii kacdoonka buluug ah markii dambana ku geeriyooday Nairobi oo loola cararay waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jec waa Habar awal ee Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo Muuse Biixi ayaana waxa uu si toos ah ugu haystay ninkan in uu ahaado taliyaha guud ee tababarada markii loo sheegay ninkan inuu dhaawacmay waliba dhaawac halis ah uu soo gaaray Muuse Biixi si weyn ayuu uga naxay dadkii markaas la joogay waxay jeegaan jirkiisa oo dhan inuu isbedelay isla markaana wajigiisa laga garan karay murugada soo wajahday ninkan ayuuna amray in si degdeg ah xaaladiisa loola tacaalo oo la geeyo dhankaas iyo Nairobi si xaaladiisu ay u noqoto mid wax laga qaban karo balse dhaawaca oo meelaha halis ah ka soo gaaray ayaa waxa uu sababay ninkan in muddo 4 bari ilaa 5 bari oo kaliya uu sii joogo gudaha magaalada Nairobi uuna ku sii sugnado waxaana halkaas ugu timid geeridii isagoo xitaa meedkiisa loo qaadi waayay Hargeysa oo la filayay in loo qaado waxaana uu meedkiisu ahaa mid si weyn saameyn uu ugu yeeshay xabadihii iyo sidoo kale rasaastii lala beegsaday Muuse Biixi Cabdi ayaa ninkan lagu magacaabo Gowrac oo Habar Jeclo ka soo jeeda u diidanaa in uu noqdo tababaraha guud ee ciidamada SNM Muuse Biixi sababta waa uu mujaamaleeyay waa uuna leexleexiyay wuxuuna ku sheegay in ninkan Gowrac uu yahay saraakiisha dhalinyarada ah isla markaana uusan hadda noqon karin tababaraha guud ee ciidanka SNM waxaase dadka yaqaana ay ku doodayeen in ninkan Gowrac uu noqon karay ninka kaliya ee sida tooska u bedelaya taliyihii la dilay balse wax walba ahayd si walba oo Muuse Biixi uu ugu diidayay in xilka uu magacaabo haddana ninkan lagu magacaabo Gowrac iyo jifadiisu ma aysan garan dibindaabyada iyo dhibaatada Muuse Biixi uu u geysanayo
مركيد ودن بيسينا وحا اوبا اصو ديري حالك اواركي ان قف والبا امسر قال والبا اوتاقا لقورع يو مدحنا لقودو فانا يو هدي اساقو مقع عيسو قورع ها ما انت ايا حبال لقو قورع وليبا ميت كيسا ايا لدول استاقاي او عيدا مدى اسانم اي قبي اهام بقادن واين تاس او موچينيسا كارتياريدا يسيدو كلا شبكا لنعيدا كلا دوانا ايسو غاري نظام كان نفل عاريقا هي اسانم دلن يرادن شقاقران اي ننكن قورع اه او اساقو توب بريي اياه مركان لقو امرهي ان سيتوسا او بدقال كيساقو او قاميو ما دام اي سنهين عيدا دنب او اي توب بران وحي كالنغان تهيتاني ان عيدا مدي او قدن بيساي اي لسو توب بري اي شقاقران لوغو مقعدري حدا اي جب حوق لسوهو يين اسلا مركانا اي قولد رويين كلا عرارين لنكاس اي ديگان كأوغ اي قبل كسول iyaga oo si walba ugu fashilmay isku daygi ahaa inay ka gudbaan magaalada Iyagoori ilaa iyo tuulo Samakaab si ay ugu dhawaadaan wax un goocadana ay u kulaalaan balse waxa si cad loogu sheegay in aysan dhaafi karin difaacyada birta ka adag ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC farwaawayn ayaana loogu qoray in dhalinyaro dhowr maalmo toobar la soo siiyay aysan waxba ka bedeli karin ciidamada xaq u dirirka ah SSC oo dadkooda deegaankooda diintooda iyo sidoo kale dadnimadoodaba difaacanaya ciidamada xaq u dirirka SSC guul la taaban kara ay ka soo hooyeen dagaalkii ugu dambeeyay ee maanta dhacay ciidamada SNM xilligan oo asmadoobaadka ah ay ku sii qulqulayaan aagaas iyo deegaanka og waxa sa laga yaabaa in tan iyo caawa ay aaga gaas isku aruursadaan taliye gowrac oo ahaa sargaarka ugu sarreeyay ee hoggaaminayay iyo tababarahoodii ugu sarreeyay ayaa meydkiisa ay ka carareen iyadoo xabad lala beegsaday isla markaana la tusay in rag ka amar sarreeya ka taya badan ka tababar fiican kana difaac iyo weerar iyo weliba sidoo kale shish fiican ay jiraan ayna heleen ninkan lagu magacaabo taliye gowrac ayaana jab xoog leh oo isaga iyo ciidankiisiiba ka soo gaaray dhankaas iyo dagaalkii maanta muuse biixi mar kale ayaa dhagtiisa lagu shubay in tababarihii dhammaa uu mar hore hadiyeeyey oo goocada geeyey tababarihii ku xigeena uu hadiyeeyey oo u diray oog iyo Iyagoori inta u dhaxaysa yuu kala soo diri doonaa waa calaamada su'aal ayaa saaran nuux taanina wuu badiidan yahay in uu u dhaqaaqo dhankaas oo wuxuu sheeganayaa in wili uu yahay bukaan iyo dhaawac la dabiibayo nuux taani waxa uu garanayaa kureelka xabadda xaq u dirirka waxa uuna xaqiiqsaday haddii mar kale uu soo laabto in madaxa lagu dhufanayo madaxa laga tooganayo meeshana laga saarayo wax walba oo noloshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ah soo tababarihii dhammaa ee ciidamada u tababari jiray qoorta lagama goyn soo ninkii ku xigay mar kale rasaas laguma gowracin oo meydkiisa lagama cararin markan waa markii haddana meydka nuux taani laga carari lahaa haddiiba uu tago furimaha dagaalka taasoo sababtay inuu dib u gurto warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee dhanka nidaamka SNM oo la jabiyey.